kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiin ba daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan ama muuqaalka guud idinka soo gaarayo ku soo dhawaada barnaamijkii aad hadaan oo kale nooga barateen ee murti iyo maadood ka daawataan usbuuciba hal mar shaashada telefishinka madaxa bannaan Star TV. Barnaamijkana sidaa walba aad ku daawan jirteen waa barnaamijkii intaanu su-aalo idin qaadno saddexda su-aalo suuqa idin geyno halkaasan ku wada nasan jirna ina aanaka iyo idinkuba toddobaadkan saddexdii su-aalo daawadayaal idin ka hor dhiicin falanqeyna uma baahna bal wa daawan doontaan asa soo daawanay daawasha haboon goorinta barnaamijka adiga magacaygu bilaabay galo wareegsan oo kulan oo ku soo dhawey magacayga Ilyas Ilyas waxaan noo sheegtaa inaan ba u haasaa watiga gabadh dabta shuruud bay ku xidhaa waxaad timaada xilliga oday guurta caruurta soo jeedaan marka ma gabadh baa islaam buu doote islaana labti yag taalo yaa ayu doonta marka horu bilaan dhahaaba markii hore ayuu inaad rinda beelbaha memory banaan miyuu waay min laag yaala mooyaane markii horu bilaan dhahaaba kusoo dhow barnaamijka murti maada ka baxa TV-ga Star-da magacaaga horeysinaya waan dhawaa walaal magacaygu waa Daahir Maxamed Daahir way walaal Daahir waxaad ii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan waxaa ugu naxdin badan markuu dee meel mid u taagay qofkiye dee uu dadkii cidlo ku arko cidlo loo qabta dee iyo markuu ilaahay hor taagay dee okay su'aal kale ku weydiinay walaalo waxaad ii sheegtaa erayga cadceed laba eero la micnaa qorax iyo qorax iyo yaa shams wadi aadbad mahadsanta walaal soo dhawaan kulayay ku soo dhow barnaamijka adigoo magacaagu bilaabay galab wanaagsan oo kulayay walaal waxa la yiraahdaa Robi Firaartan galab lamid ah walaal waxaad ii sheegtaa inaan ba u haasaa watiga gabadh dabadeedna gabadhii shuruud bay ku xidhaa xadiid maada xilliga odayga hurda caruurta soo jeedo caruurta markii soo jeedo wax digaha markii odaygu saaxdana waa dayax su-aal kalen ku weydiinaya walaal waxaad ii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan maalinta cadow selaan cadow selaan asaarkaan aad baad mahadsanta walaalo walaal ku soo dhow barnaamijka adigoo magacaaga horeysinaya walaal magacay maxamed qaasim mar baa la idhahdaa haa walaal maxamed walaal waxaad ii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan ugu naxdin badan markuu saa inantu meherso maalintaas oo meherso ugu naxdin badan marka mas-uuliyad fara badan dareemaya magaras marka saas ugu naxdin okay su-aal kalen ku weydiin waxaad sheegtay erayga cadceed laba erayo la micno ah cadceed gabaldhac iyo nuur kulle qorax aad baad walaal mahadsantahay hay walaalaan badan walaal ku soo dhow barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya marka waan ku dhowahay magacaygu waa Jimcaale Axmed Cabdi walaal Jimcaale waxaad ii sheegtaa inaan ba u haasaa watiga gabadh dabatana gabadha shuruud bay ku xidhaa xadiid maada xilligu odaygu hurdo caruurtuna soo jeedaan way su-aasha haddan isku dayo inankaas wax ka hadlayna maalin hadda yahay xidiga marka day markii odaygu hurdo caruurtuna soo jeedaan marka maalintii day soo jeedo xidiguna aanay weli soo bixin aad baad mahadsantahay walaal way adan badan walaal ku soo dhawo horintii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay galab wanaagsan oo kulayay galab wanaagsan magacaygu waa Cabdiraxiin Salaabaan Guure waan ku dhawaahay barnaamijka ma awla xadahayn sorry walaal walaal su'aal baan ku weydiin hadii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan markuu jab arko markaad manayn muuch walaal dhowr meelood baan kartaa marku dhex inta badan saacad miyo mise waqti mise waa maalin bil marsiga guniya ugu dhex inta badan timirka guursada la kusoo dhawaa arintii barnaamijka adigoo magacaaga ugu bilaabay galab wanaagsan horto ku leeyahay ay galo la mid ah magacaaga Mustafa Nuur Xaadin wala Mustafa waxa sheegtaa eriga cadceed laba eero la micnaa oo laakiin cadceeduna qarax alaam sala alaam maxamed takana magarnay okay su'aal kale ku weydiinay hadii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan goorma ugu naxdin badan xilliga ugu naxdinta badan leh
dabcan aniga ra'yigeyga waxay la tahay kolay markasta problemka awood weyn uu soo wajahada waa uu naxdinu ha okay soo agaran ku idinayo saddexda hadii sheegta walaalo nimba waxa soo tigay gabadh dabatan shuruud bay ku xidhaa waxa hadii maanta xilugu oodaygu hurdo carurtuna soo jeeda aniga ra'yigeyga waxay la tahay waqtiga carurtuna soo jeedo oodayguna hurda waa casarka iyo duurka inta u dhaxaysa ha waa kiide in quraanka waa sheego fi bardeen ba jiray moogti salaada subax iyo ta casarku waa labadaba khayrka badan sababta ugu khayrka badan waa waqtiga dadku hurdaan marka anigu casarka iyo duurkaasi la tahay carurtu way soo jeedaa hooyada ma seexataba laakiin odaygu islaalaaba la carur ma joojinayay dad maadsantay walaal ayo aad mudan walaal ku soo dhawo arrintii barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya walaal ku dhawo walaal magacaaga waxa jira Salmaan Cali Maxamed ku magac dheer saawiya saawiya ha walaal waxa hadii sheegtaa ninka raga goorma ugu naxdin badan in walaal dad soo isku dayo waxa weeye walaal waa habeen kariska samada ya waa waan farxad u tahay waan xikraad anigu taasi jira anigu okay sir kan guudinaya inaan baa waxa u tagay gabadh dabatana shuruud bay ku xidhaa xataa ii timaada xilugu odaygu hurdo carurtuna soo jeedaan waxa weey wax weey markii qorax dhacay xidig soo jeedaan weey ha markaas aad uun maadsan tahay galow wanaagsan oo kulay weey walaal galow mida walaal ku soo dhawgo horintii barnaamijka adigoo magacaaga igu horeysiin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Rabada Maxamuud Sheekh walaal waxa hadii sheegtaa ninka raga goorma ugu naxdin badan wallahi raga mid marba waqti waa soo mar magaraas marka waqtigu inuu iska waayay badan waxa ugu naxdin badan ninka markuu hooyadii yaabi waxa ugu naxdin badan markuu ninka hooyadii yaabi dhintaan hooyadii yaabi markaa dhintaan waa ugu naxdin badan kuwa kale qalbiga adag lama sheegiyo aad maadsantay walaal ku soo dhawo horintii barnaamijka kulayay barnaamijkii murtida iyo maada ka baxay TV-ga Star adigoo magacaaga horeysiinay waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh walaal waan dhowahay barnaamijka ku dhowahay aad baan u maadsantahay su'aashaadana waxa weeye waa ku dhowahay waxaad ii sheegtaa ninka ragga goorma ugu naxdin badan ninka ragga marka ugu naxdinta badan ama haddii mar iyo laba la yidhaahdo marka koowaad waxa noqonaysa marka uu aroosanayo ama meersanayo gabadh ugu horeyntii kusoo dhawaanta ku leeyahay barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya horta magacaygu waa Khadar in badanna dad TV-gan sidanoo kale waan su'aalahaasoo kale waan ka qayb qaatay waan dhowahay walaal mar labaad waayo waanu kaga mahadcelinayna haddaba waxaad noo sheegtaa inaan baa u haasaa wataga gabadh waxay gabadhii ku tiri waxaad timaadaa markuu odaygu hurdo carruurtuna soo jeedaan talo xilligaas lagaa doonayo wallaahi marka xilligu carruurtuna soo jeedo dadka waa inay hurdaan su'aashaas waa igu kadisay galabta galabtoodii kusii labadii hore waan kaa gartay maalintii hore maantood igu kadisay okay su'aal kale ku weydiinaya waxaad ii sheegtaa ragga goorma ugu naxdin badan wallaahi taana garan maayo wallaahi garan maayo maalinta ugu naxdin badan garan maayo adiga mudan walaalo oo ku salaamaya walaal soo dhawo marta ku leeyahay ugu horreyntii barnaamijka ku soo dhawayay TV-ga Star baad igoo magacaaga noogu bilaabay walaal aad baad u mahadsantahay waan dhawahay magacaygu waa Sakariya Cabdi Xuseen aad baad u mahadsantahay walaal casir wanaagsan waan si fiican okay walaal waxaad noo sheegtaa inaan baa gabadhu haasaa wa tagay gabadhu shuruud bay ku xidhay ah waxaad ii timaadaa xilligu odaygu hurdo carruurtuna soo jeedaan waxay ka wadaa waa xilligay dayuxu maxaad tiri igu celi anku ku celiyo su'aashu waxay ka oranaysaa inaan baa gabadhaasa u tagay shuruud bay ku xidhaa waxaad ii timaadaa xilligu odaygu hurdo carruurtuna soo jeedaan odayga waxay ka wadaa dayaxa ta kalena carruurtuna waxay ka wadaa xidiga su'aashuna saasay sax ku tahay waan hubaa taasi maanta ka noqoshaba leh waayo waxaad ii sheegtaa ragga goorma ugu naxdin badan talo ya goorma ugu naxdin badana horta fikir ahaantayda waxa ugu naxdin badan nin kasta mar gabadhii jeclaa laga guursado ma ay ka dhimato ha muxuu nixi waaye sow wax muu qorshaysan ya markaasaa ugu naxdin badan maodhanaya iyo dee mid kalena way kasii naxdin xunto marka lagu soo sheego waalidaantaadii mid ka mid a adoo meel jooga lagu dhaahdo waalidkaaga mid ka mid a ayaa dhintay wadna xasaarun ahaantii aad baad walaal mahadsantay adiga mudan ugu hore intii kusoo dhawaan kula waraa barnaamijka iyo TV-ga Star baa adigoo magacaaga noogu bilaabay walaal magacaygu waa Xabse Cabdulaahi Dacaale waan mahadsantaa ku dhawaa maal aad iyo aad u fiicanyahay waxaan soo xadnoo sheegtaa inaan baa gabadhu haasaa u tagay gabadha shuruud bay ku xidhaa waxaad ii timaadaa xilligu odaygu hurdo carruurtuna soo jeedaan inaan haasaa u tagay dabna inaan tu waxaa ka timaadaa maxaad tiri igu celisay
والله سؤال شو كرم معي سؤال كنا كويدين إنه نحن نشك تاني كرجع قارم أقول نحدي بدن تمرك قرصة أقول حلوة هذا كراس كبر ما هو نحسين مركز سوا حالة أصبح قرده مرحلة أصبح قرده مكانت هذا يلا تاني أدو الله ما أصدق لو نحن نقول أيوة أدو ما أصدق برام مشكي كسر برام مشكي برام مشكي مرتي ده يمد الدالة ده هاي مرتي ما ذيك بحيت فيك استعرض وما قاعد نقول بلا بي ما قاعد يقول حمش عاد فارح ما أصدق كلام لا مدار شو يقول الله أدو في عين مقالده وتهوى الله وضع سيارين يا كوي كلا حق قلادي حق شعير كنا جبنا ده وقت كودي بوستان راس في عين وقت أدو في عين أوكي سؤال بكو يديني ولا واحد يشكتها قبل نيم إنه بقول هو استأوها سأوت تيجي قبل شروط بكو حدين أنت أو حديث مع ضحي اللي قاضي جهوردو هروب ترسو شيء ده والله ما يجي سؤال شو سؤال لك كرم معي وقت أوكي سؤال كلام كو يديني ولا واحد يشكتها نيك رجع قرمه قلنا حد بدن نيك رجع تبغى حنوم لين يعني يوم مركو قبل يسافري ها maana deni waxaan u maleynayaa kulan dadka bilaadka Soomaa ah laakiin aniga fikir ahaantayda waxaan maleynayaa in markaas uu xayaayo gabadhiisa heerkiisa qoyskiisa ay dumayo markaas ay la tahay ha fikir ahaantayda dad ma soo toona aad iyo aad walaal soo dhow baan kula walaal ku soo dhow barnaamijka adiga magacaaga noo risinay bismillaah magacaygu waa maxamed oo ku soo dhowahay way maxamed waxa aad sheegtaa ereyga cadceed laba erey oo la micna aad aad waa aad aad dubay lamad aad aad ha laba erey oo la micna والله شاشة شو بدي كلمات سؤال كلكم يدين حد يشكتها نيك رجع قرمة قلنا حد بدل حتى مركو حكم مركو قبل يشكر ما تقولنا مركو قلنا حد بدل متخانق مركو يدي كلمات بقولنا حد بدل بقول حد يهوي كهر يساعد كم كسر أمور وبنت مركو قلنا حيا لكن حد سكدوني استعمل مركو خاصة تما مركو مركو حسن بقول شتاء يا مركو مركو يشكر صوت بقول خاصة ما قرت هذا مركو يا كولا يا بدل مركو شاشة شوي أدد ما صدق والله على كل صور دم كل إبراهيمش كمرتية ما دي تفيق استعرض وما قاعد أقول بلا بيا كنت والله ما قاعد أقول حمسة ناصر آه والله في عين ما شاء حمسة سؤال بكو يدينا ولا حد يشكتها إريق عد عيد لا بي إريق الله معنا عد عيد ومر قايد ليرا عد عيد تقول رحمة ها يلاس صار ما خلنا. أوكي سؤال كلام كويديني يا واحد يشكتها. إنا بوها سويت كي قبل شروب يكو حدا وحديث ما دا حلو قاضي جهوردو عروت نسو إن عروت نسو كذان. حلو قاضي جهوردو عروت نسو كذان. ومر كطاي حدا حد يسو كذان. ها مر كوين. ثم كطاي حبا دعاء حد يسو كذان. حلو جاي كارو كذان مر كان. أتدل الله ما تصنتاي. جاي تام بدل soo dhow baan kula walaa ku soo dhow barnaamijkaadi oo magacaaga noo raasinaya walaal toogol Yusuf Faraa Yusuf Maxamuud way walaal Yusuf waxa noo sheegtaa laba erey oo cadceed la micnaa laba erey oo aad aan saasha walaal karmayo okay su'aal kale ku yidiin hadii aad sheegtaa ninka rag goorma ugu naxdin badan waxa ugu naxdin badan waa markuu house hawl khaas ah qabalaayo oo marka uu ga soo bixay waayo waxa aad bad maasanta walaal ayo walaal aad mudan walaal magacaygu waxa weeye Muxtar Umar Cabdi wan dhawahay way walaal waxa aad sheegtay Muxtaro ninka raga goorma ugu naxdin badan ninka raga waxa ugu naxdin badan hadii aan isku dayo su'aasha markii gabadhii soo marsho hayo ma wana ifraadi naxdin labada boot laakiin inta ku soo reysa sababtoo ah wuxuu ka fikirayaa inta tolo maalmaha noolaan ayada noolaan labadooda tolo maayagoo caafimaad qabad arki waaye su'aal kale ku weydiinay walaal waxaad ii sheegtaa ina bawhaasa u tagay gabadh gabadha shuruud ah ay ku xidhaa hadii timaada xilliga odaygu hurdo carruurtu soo jeedaan xilligu xilliga xilligu haa waxa tiri xilligu odaygu hurdo carruurtu soo jeedaan waxa weeye haddii su'aasha isku dayo waxa weeye marka uu waalidku saxdo aad dad ma soo tahay ee xadiguna soo jeedaan
walaal ku soo dhawaan kulay barnaamijkaadi oo magacaaga ku bilaabay markoo magacay waa xamda xamd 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 way walaal waxa dhigtaa ina baa waxa wadtiga gabadh gabadh shuruud abay ku xidho xadii timaada xilligu oday gu hurdo xarur in xilligu oday gu hurdo xarurtu soo jeedaan fiid kamalaha ma garanayso fiid kamaya fiid ka atad ma soo dhawaan walaal ku soo dhaw barnaamijka murtiye maada ka baxay filiga star iyo aad magacaagu bilaabeen ee waan dhawahay magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Xasaran Cabdisaaq Cabdisaaq walaal hadii sheegtaa ninka raga goor ma ugu naxrin badan waxa uu naxrin badan kulli marka dib ugu soo jaan waqti murugada ugu naxrin badan haa way su'aal kale ku yidiin hadii sheegta walaal ina baa waxa saw tagay gabad dabatan shuruud abay ku xidho xadii timaada xilligu oday guurto carruurtu soo jeedaan waqtiga xilliga carruurtu guurtaan odayguna aa malawa malawa oo fiid kama laha haa yaa tuwan warwa iska daba afarta qalamna afarta subaxni way yaa walaal yaa ad bedel ma tan tahay galmo nagsan oo kulanay ayo walaal qalab la mid ah ku soo dhaw walaal TV star oo magacaaga igu horaysinay ku dhaw walaal magacaygu waa Fathi Maxamed ha Fathi hadii shaqta eriga cadceed laba eero la micna cadceed ah ah iftiin uu deema la yaa ha bedel bal magacaan isha shaqsi way su'aal kale ku idin hadii shaqta ninka raga ah goor ma ugu naxdin badan ama soo naxaa haya ma ban haba ma ban haba ma sidii to kulay walaal walaal ku soo dhawo barnaamijka murti imaada ka baxay TV star oo magacaaga horaysinaya waan ku dhawaa magacaygu waa Cabdisalaam Faraaj ha kalaba la mid ah ciig maanta oo iska wanaagsan waa wajiga qurux badan weeye way waxa aad sheegtay walaalo eriga cadceed laba eray la micnaa waxa la micnaa qurux la micnaa yaa iyadaa ashams ashams ya way su'aal kale ku yidhin hadii sheegta ninka raga goor ma ugu naxrin badan ya marka gabadhiisu dhimaataan sileyano ya waa marka kan gabadhiisu dhimaataan sileyano ya ha gabadhiisu ku jeeliyo ganaas haddii ma tuu naxayd aad bad ma soo tiwala way walaal ku soo dhawan kulay barnaamijka murti imaada ka baxay TV star oo magacaaga ku bilaabaya walaal ku dhaw magacaaga Maxamed Qani Maxamed Ismaaciil aa walaal hadii sheegta waxa inaba waasa u tagay gabadh gabadhii shuruud abay ku xidho xadii timaada xilligu odaygu hurdo carruurtu soo jeedaan waqtigaas tan waa waqtigeey waxa la tahay oo markay day xidho xadiguna soo jeedaan haya la taaniga iyo markay ahmiin ku dhacama garan sayid istamaajku balama garan markaas ay la tahay kulaaniga haa limaa ciyuug cadada maartay waqtigaas ku wacayn way okay su'aal kale ku yidinaya waxa aad sheegtay ninka raga goor ma ugu naxdin badan nin naxdin badan ah nin kan Hassan ayuu aad u wareesanay sabab yaa hadda dambe walaal Hassan ayuu markaa waxa soo dhaag ku sigay madarkeena waa leey waa jawi kaad gelisay oo wadna xisaabeen markaa waqtigu ragu noo nin kan naxaybaan ugu adan ma tan tahay walaal ku soo dhaw barnaamijka adiga magacaaga inay ku bilaabayaan walaal magacay waxa la leeyahay Si Axmed ha way kiiso hadii sheegtaa inaan baa waasa u tagay inaan dabta shuruud bay ay ku xidhay ah waxaadii timaada xilligu odaygu hurdo carruurtu soo jeedaan horta gabadha saaru beeleeday inuu ku dooriyo baqalada waa ta kale laakiin xornaha anigu malaa waa subaxii subaxii baa odaygu hurdo haddana shaqada inuu kala carruurtu soo jeedaan saasan filay akida arba leedahay ba waxba qabtay soo shafay leedahay arba leedahay inuu tago muhiim yaa su'aal kale ku yidiin hadii sheegtaa ninka raga goor ma ugu naxdin badan ma xafla ayaa mala isaga waxba ayaa dadii martiid maadu kala haa yani taas kala dhici kartaa iyo dad family-gii sidax ku dhacaan oo kala taro ku nici kara manta haa dad maasanta walaal dad maasanta walaal thank you ku soo dhawan kulay barnaamijka adiga magacaaga horaysiinay galab wanaagsan oo kulanay galab wanaagsan magacaygu Maxamed Saciid Cali Xamsad Shaad
شاويو معامش برامش كاتي برامش مكون مع العلمية سؤال بقى انكو يدين حد شاكتها اينا بوها ساوتك قبل دابا تنا شروطا ويكو حد حد اتماع داحي اللي وقضيك وهرد عارت رسوة شيدا اينا بوها ساوتك وقضيك مسوة شيدا وهرد سوانت مسوة شيدا اينا اسراعين ما فلي يعني مركو لابا اسراعين سأسف لك سؤال كلام كويتين حاشا تنك رجع قرمة وقول نحدي بدل قرمة خسوان نحدي بدل نويتي هاي يا السؤال البحاء هات سؤال بخن حياة ها أدوا لما أنت كل ورقة سمع كلنا باي ولا ولا لك سؤال ده قهرني تبرم مشكلة ده قام قاعد بلا بقى قلبنا كسمع كلنا من ده هو قرب لما ذا ما قاعد عبد الله عبد الغني عبد الغني لا أنا عبد الرحمن وحدي شكتها إنن بوها سوتك قبل تبتنا شروط بيكو حدا وحدي تسمع دحل وقضيقو هردو عارو تنسو تشيدا وقت قصر اسكربا يقول سؤالي يقول علي سؤال شحك قولني سوالا إنن بوها سوتك قبل تبتنا شروط بيكو حدا وحدي تسمع دحل وقضيقو هردو عارو تنسو تشيدا ومغرب يا راي قرم ونو بالله دو مريه قرقت يا يا سؤال بي تمام كم المرانيات ويا سؤال قلن قوي دين حدي شكتا نين خراق قرما وقلن حدي بضانا مساو نحا مانتي قرسيد مانتا سو نحا يا اقول بدن بسو قيد يا توسيدا أدو دولا ما تنتي قلن ونقصن نقلن ناي ولا لك سوى دوك برا مشكل مرتي ما ذاك بحتي فيك استار يعني ما قاعد يقول يصير يقول من أحسن أقول أنا قهرنتي كلا بلا ميدا ما قاعد خلاص مسلم ذكر ونقوله بيراج ما شاء الله شو دو عيني هي وآد ولا سكوا عيني هي وأنا ده شو قاعد كنا هرجع سلك شو واحد يشكت ولا لا إنك رجع قار ما قلنا حد بدن أمس أقول نحابة إنك رجع ولا إنك رجع مركن نحاء ومركن ما عرض ولاش أيون نحاء مرك قاعد أدوى على الهواء ولفوشة قادم قسم ما لنا نحو مرك سقحني سؤال كنا كويدين حلي شكت إيري قاعد عيد لا بيقر ولا معنا إيش عاد عيد عاد عيد كسر شيء من خلا معنا عاد عيد هاي رجع قرمي عاد عيد ما قرني والله أبد ما أتصنت ويا وقال من أقسم لو كلنا نكون بهذا علية سقوط حتى بدنا نيجي لقيب قاتي برامش هذا مدام ولا لا يا لسكلي كسر دوما كله برامش كأدي قوم معا عاجي قوري سينية وكله هو الله ما عو عبد الحين محمد علشوق وأما عيا لو كتشم يا حلي حال حلي أشري كتشم يوي ويسألفك كويتين حد شكتها لبا إيري هو إيري عاد عيا الله معنا الله معنا إيري قبل يا إيري قال لي بدو أما لبدو يا قبل لو داري بالله سمعنا هلا معنا أريق قرح لبدا ذا أما قبل كلا داري بالله يوري سحوي سمالي قرح سؤال كلا كويدين حد يشكتا نين كرقع قور ما قلنا حد بدن حدا هن كل داشو حدا هن حلقة قرسيدو مارك يو دوك كل إذا حنتم دوك ويس ما بقوا يمانا يعني لكن دم حل الصحة ما قرنا يو قارة ما قرنا يو كم مركب كل حكومة دارون ده ياد بد ما أصلاً تقل ونكسب وكلنا هاي يوم مصدره ديك مص هذا يوم ما قاعد يقول بلا بقل ونكسب وكلنا قل ونكسب وعم ما قاعد ينحر يا إسماعيل عبد الحميد إسماعيل إسماعيل إحنا شكتا إنا بوها سويت كي قبل ده بس شروط بأيكو حدا وحدة ما تحل وقضي جهورتو عرض نسوي شيء ذا مركي قضي جهورتو عرض نسوي شيء ذا وما كطيح حدا عميا طيح هذا ساسون كرت ها حدوبنا صوب حامو هذيك ساسون ها ساسون كرت أنا كي سؤال قلنا كويدين يا حد يشكتها إنك رجع قارم وقول نحدي بدر إنك رجع مرك وقول نحدي بدر هذيك عروسك يا مرني مرك ها هذيك أسوحنا هذيك عروسك بس مرك هذيك أنا ها
haddaan idiin soo qabto su-aasha u horeysa daawadayaal waxay ahayd nin ayaa gabadhaasa uga tegay dabadeedna waxay ku tiri waxaad timaada xilligu odaygu hurdo caruurtuna soo jeedaan daawadayaal badan baa isodhanay tolo xilliga odaygu hurdo caruurtu soo jeedaan maxay tahay dabcan su-aasha saxda waxay ku noqonaysaa oo marka uu dayo xudhaco ay xidigu soo jeedaan su-aashina labaad oo ahayd sheeg laba erey oo la micna ah ereyga cadceed oo inta badan dadka ku dawaaqeenay garan waayeen laakiin su-aashu waxay noqonaysaa jawaabtu waxay noqonaysaa saxdii waa qorax iyo gabal su-aashina u dambaysa daawadayaal waxay ahayd sheeg goorma ayay ugu naxdin badan ragga waxay soranayaan dadku ragumaba naxaan ragu maxay naxaan markay hooyadii dhimato maray gabadhiisu maxaan kula dhimato laakiin taas way ka duwan tahay waa markuu uu inanu fadhiisanayo inanku dabcan markaas baa la odhan karaa maadaama ay tahay maalin farxadeed haddana uu yara naxayaa waxaa soo kadhay guntiya gabagabadii barnaamijka daawadayaal haddaan intaas igaga nimaadno oon ka filayay inaan ka bogateen saddexdii su-aalood toddobaadkan iyo jawaabo ugu saxdaha waxaa soo kadhay guntiya iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijka waxay kala qayb qaatay oona la-aantood suuragal inoo noqoteen kamarada quruxda badan inoo hagayo xamse axmed saleebaan xamse dabaare injineerka barnaamijku waa injineer soomaali barnaamijka ala waxaa idiin soo saartay anigu fayse cabdilaahiye intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.